waftigii ka socday midowga Yurub ee ka koobnaa toddobada safiir ee Hargeysa soo gaaray maalintii Salaasada ayaa kulamo kala duwan la qaatay Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland iyo xisbiyada qaranka. Ugu horreyn, waftigu wuxuu kulamo la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay ka dhageysteen waxyaabaha caqabadaha ku ah inay qabsoonto doorashada wakiilada ee loo qorsheeyay sanadkan dhammaadkiisa. Sidoo kale, waftigu waxay kulan ka dhacay xarunta xisbiga UCID ay la qaateen mas-uuliyiinta xisbiyada wadan ee kulmiya iyo UCID oo bilihii u dambeeyay isku fahmi lahaa qaabka doorashada loo gelayo, iyadoo xisbiga mucaaradka wadani uu ku doodayay in la kala diro Komishanka Doorashooyinka, halka xisbiga muxaafidka ee kulmiya iyo UCID oo isku aragti dhowaana doodoodu ahayd in komishankan dhammaysto shaqadiisa, sidoo kalena loo kordhiyo xubnaha komishanka oo hore u ahaa 7 xubnood lagana dhigo 9 xubnood. Waftigan midooda Yurub oo sidan wararka ku helnay ujeedkooda ugu weyn ahaa sidii xukuumadda iyo xisbiyada qaranka loogu dirqin lahaa inay soo afjaraan khilaafka caqabadda ku ah inay doorashooyinku sanadkan dhacaan, waxaana ugu hanjabeen xisbiyada qaranka inay jari doonaan qaadaanka ay ugu talagaleen doorashooyinka haddaan xal laga gaadhin murankan u dhexeeya xisbiyada. Kulankan ka dhacay xarunta xisbiga UCID ayaa kadib waxaa loo ballamay in kulan kale la qabto oo isugu imanayaan xisbiyada qaranka. Khilaafka dhinaca doorashooyinka Soomaaliland oo u dhexeeya xisbiyada qaranka ayaa soo noqnoqday tan iyo waqtigii dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaayn, waxaana dhacday in khilaaf kasta inta badan ay xaliyaan wufuud ka yimid dalka dibadiisa oo ka socda dalalka jaarka iyo midowga Yurub. Maxamed Cabdiraxmaan, Star TV, Hargeysa.